بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي يال ميرل بو عالم كاد كجوكتان كنا سو دواذا وركا تلفزيون كصومالي كابل وحلقان إذا كاغي مانا يا استوديو هم قالا نيروبي أنا قا عبد الله أحمد علي أنا أودي أرى غضب هذا وركا أتكون داون دون تان وحا كمدا رئيس الوزراء حكومة فدرالك صومالي حسن علي خيري وصفر كاغي ميد ودكي ستاك إمارات كعربتا يا وحا وكهد لي هشيز كاد كدا بربرا وزارة جديد كي يدكدها سومالي أنا وحي شرع دركو تلمامتي هشيس كد كده بربرا اي دي بي وولد تيرا دقاتيرا او كول غلا اسبتال كغران اي ودن كينيا ايا شغادي لغا اريك دي مركي اي سميين قلين قلدن وررك دي بدي دا وديالا عني دير هينا وحا كامي داركو بيسان ايا وحي ويرر اي كو قادين حرون تا ايدا مدا ودن كبوركينا فاس اوغوين ايو سفارة دا فرانسيسكا اي كو تالا مغالا دا عاسي مدا اي ودن كبوركينا فاس سو قدو بدا سي قدو بكلو فافاسان ayaad ku daawan doontaan warka aad iyo bakaraal noqdo u diyaar garooba balse ku soo dhawaada qadarro adeega bulshada Ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya mudane Hassan Ali Khayre ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dekada Berbera iyo safarkii uu ku tagay wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta faahfaahinta warkana waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirxiin Hussein Aynlaawe Ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya mudane Hassan Ali Khayre iyo wafdi uu hoggaaminayo oo 26kii bishan u aanbaxay Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka wafdiga ra'iisul wasaaraha la socday waxa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo amniga ra'iisul wasaaraha Hassan Ali Khayre ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay safarka uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeyadana ahaa labada wadan gaar ahaan xoojinta ganacsiga iyo isu dheelitirka sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo koodaba loo sii kobcin lahaa gaar ahaan sidii loo furi lahaa xoolaha nool ee aan u dhoofino waddanka wadamada khaliijka iyo waxyaabaha laga soo saaro beeraheena si waddanka loogu furo maalgashi shaqooyina loo abuuro waxaa kaloo ka wada hadalnay inaan iska kaashanno arrimaha amniga oo aan dardar gelinno inaan xogna isdhaafsanno kana wada shaqeyno sidii geeskan looga suuri lahaa argagixisada dhammaan arrimahaas aan ka wada hadalnay waa arrimo bilow ah laakiin waxaan isku soo afgaranay inaan xoojinno wada shaqeynteena ra'iisul wasaare Hassan Ali Khayre oo ka hadlay heshiiska Imaaraadka Carabta ee dekada Berbera ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan lagala hadlin heshiiskaasi loona maray dariiq aan sax ahayn isla markaana dekreto ay ka soo saartay wasaaradda gaadiidka Soomaaliya dekada Berbera waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan lagalama hadlin lug kuma lahan cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekadaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la galayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan dekad ama khayraad ama bad dalka meel walba ay tahay waxa uu igman keliya dowladda federaalka ansixintiisana waxa uu iman baarlamaanka ra'iisul wasaare Hassan Ali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkadaha danaynaya maalgashiga Soomaaliya ugu baaqay dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay meel fiican ayay maraysaa sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka saxaan waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa sax ah dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeena waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayna sharciga dowladda Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay heshiiska Imaaraadka Carabta ee dekada Berbera Cabdirxiin Hussein Aylaawe Somali Cable magaalada Muqdisho maamulka Somali Cable ayaa abaalmarinta iPhone 7 Plus waxay gudoonsiiyeen daawadihii ku guuleystay faafaynta warkana waxa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Aydarus Bershia barnaamijka bakhtiyaa nasiibka oo ah barnaamij uu telefishanka Somali Cable ugu talagalay inuu abaalmarina ku gudoosiyo daawadayaashiisa sida gaarka ugu xidhan wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishanka isla markaasina like saara barta uu ku leeyahay page-ka Facebook
iyo waliba qaybta YouTube-ka ee la soo galiyay inta badan wararka iyo warbixinaha iyo barnaamijyada ka baxa telefishanka Somali Cable ayaa waxa studiyaha magaalada Hargeysa ugu soo booqday mid ka mid ah tartamayaashi ku guuleystay abaalmarintaasi waa kan Faisal Maxamed Aadan FIFA agaasimaha telefishanka Somali Cable ee Somaliland oo abaalmarintaasi gudoonsiiyay isla markaasina ka warbixiyay qaabka ay u soo xuleen daawadahani ku guuleystay abaalmarintaasi runtii waxa farxad weyn maantaan oo aan ugu ku sugan studiyaha TV-ga Somali Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa inaan ku soo dhaweyno boqoshada uu noogu yimid Zakariya Ismaan Nuur oo ah daawada ku xiran telefishanka Somali Cable isla markaana daawadaha ku guuleystay barnaamijkii Baqtiyaan Nasiibka mas'uuliyiinta shaqada telefishanka ugu talagaleen kumanaanka shacabiga ku xiran baraha bulshada ku kulanto page-ka uu ku leeyahay telefishanka Somali Cable ee Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka isla markaana daawada barnaamijyada iyo wararka aalaban halkaas soo gelino ee TV-ga ka baxa Zakariya ma ahayn waan daawadii koobaad ee ku guuleystay barnaamijka balse waxa hoostaankeeda gaar ka amdan in uu ku guuleystay Baqtiyaan Nasiibkan kiisii ka horeeyay inuu ku guuleystay Abshir oo ahaa daawadii koobaad ee barnaamijka Baqtiyaan Nasiibkan nasiibka uu helay markaana ku guuleystay waxa hoostaankeeda gaar ka amdan in aan Abshir noqonin mid ku guuleystay in la gudoonsiiyo abaalmarintii telefishanka ugu talagalay ee u dhaxdhigay kumanaanka shacabiga ku xidhan daawashada telefishanka kadib waxa soo tagal noqotay markii telefishanka iyo masuuliyiinta isla gartaan in dib loogu celiyo barnaamijka markii labaad ee lagu celiyo Baqtiyaan Nasiibka waxa nasiib u helay markana ku guuleystay Zakariya Ismaan Nuur oo hadda garabkayga bidix taagan isla markana ka soo boqolay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal uu ku sugan yahay Zakariya waxa uu maanta isu soo diyaariyay gudoomida mobilka iPhone 7 Plus waa mobil qiimihiisa iyo dhaqaalaha uu joogo in badan oo ka mid ah daawadayaasha lagu xiran iyo ku hadda daawantoonaba ay wada garanayaan oo telefishanka masuuliyiintiisa ugu talagaleen ee dib ugu celiyaan qarash kumanaanka shacabiga ku xidhan oo tartanka Baqtiyaan Nasiibka ay dhexdhigeen oo isagu noqday qofkii ku guuleystay Zakariya ayaan hadda ku gudoosinayaa studiyaha TV-ga Somali Cable kadib markii masuuliyiinta telefishanku ay soo igmadeen inaan anagu ka wakiila aan gudoonsiiyo nasiibka uu yeeshay mobilka iPhone 7 Plus uu ku guuleystay Baqtiyaan Nasiibkii la dhexdhigay kumanaanka ku xidhan bejetka iyo bogogga telefishanka ku leeyahay hasu kala aan xustaageeda gaarka amdan in barnaamijku aanu ahayn mid intaas ku eeg ee uu noqon doono mid sii taxana noqon doona isla markaana daawadayaal badan oo kumanaan kor u gaaraya oo hore ugu soo tijaabiyay Baqtiyaan Nasiibkoodaasi markale intaasi kadib markii agaasimaha telefishanka Somali Cable ee Somaliland Faisal Maxamed Aadan FIFA waa abaalmarintaasi gudoonsiiyay daawadahaasi ku guuleystay mobilkaasi casriga ah ee iPhone 7 Plus-ka ayaa waxaan weydiiyay su'aalahan Zakariya markii maamulka telefishanka ay ku sheegeen inaad ku guuleysatay abaalmarintan ee mobilka ee iPhone 7 Plus-ka dareenkaagu soo haa wallahi dareenkayga aad buu ka xasanaa waa dareen aan qiyaasi karin laakiin maan xaqiiqsan in aan ku guuleystay ilaa aan ka imaado TV-ga xarunta TV-ga magaalada Hargeysa ma filaysay inaad ku guuleysanaysid abaalmarintan ay ku soo sheegeen maamulka telefishanka ma filaynin ilaa aan ka xaqiiqsado oo aan imaado Hargeysa oo aan oo FIFA Faisal FIFA oo qabilsan Somali Cable TV ee xarunta magaalada Hargeysa ilaa uu ka doonsiyo Zakariya abaalmarintan markii aad ka qayb galeysay sidee kuugu suurta gashay ama ay kuugu fududaatay inaad ka mid noqotid tartamayaasha nasiibka u helayay inay abaalmarinta ku guuleystaan maanta halkan ugu la sugan si uu gudoomo abaalmarintaas runtii waxa xaqiiqa ah in loo sinnaa tartanka marka hore waxa la soo dhigay page-ka Somali Cable TV kadibna waxa la mariyay Stevis si loo guuleysto abaalmarinta marka waxaan maray Stevis-kii loogu talagalay oo laga baahnaa inaan buuxiyo maxaa ka mid ahaa Stevis-ka aad martay ee aad kaga mid noqotay tartamayaasha guuleystayaasha ee hadda ku guuleystay waxa xaqiiqa waxaan sameeyay subscribe sax ayaan ku sameeyay YouTube channel-ka Somali Cable TV page-kan waa la gareeyay waana share gareeyay Zakariya maxaad kula talin lahayd mas'uuliyiinta telefishanka Somali Cable oo ina daawanaya hadda in abaalmarinta tan xigta ay ka dhigaan waxaan kula talin lahaa in waxyaabo qaali ah ay siiyaan daawadayaashooda si ay u kasbadaan sida mobilo, laptopo, kombiyuutaro iyo waxyaabo la mid ah waa tahay Zakariya anagu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay ee ilaa iyo Buurama aad uga soo booqashay sidaad noo sheegtay barnaamijyo tiro badan baa telefishanka ka baxa aduna waxaad ka mid tahay daawadayaasha ku xidhan barnaamijyada ka baxa telefishanka
een barnaamijyada aad xiiseysid aad ka u daawatid kuwa ma kamid ah een barnaamijyada wararka ayaan inta badan aad u xiiseeyaa oo beejka ayaan aad ula socdaa beejkaas ayaan inta badan ka daawadaa barnaamijka een Somali Cable TV waxaan aad u xiiseeyaa wararka barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij saxana oo maamulka telefishanka Somali Cable ay ugu tala galeen inay dib ugu celiyaan abaalmarinno qaaliya dadweynaha ku xiran ee daawada wararka iyo warbixinaha kala duwan ee ka baxa telefishanka waa Idris Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Soomaaliya ayaa waxay sharci darro ku tilmaamtay heshiiska dekedda Berbera ee DB Wall faafaynta warkana waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha Cabdi Aziz Cabdullaahi Riyali War saxaafadeed ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Badda Soomaaliya ayaa si cad looga soo horjeestay heshiiska dekedda Berbera dawladda Soomaaliya ayaa arin sharci darro ah ku tilmaamtay heshiiska dekedda Berbera kadib bayaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskan uu noqonayo mid lagu wiiqayo midnimada iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed sidoo kale waxay wasaaraddu hoosta ka xariiqday in dawladda federaalka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn heshiiska loona maray habraac aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya war saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa lagu xusay in dawladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweeyneyso cid waliba oo doonaysa in ay heshiis ku sameeyso qeyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya si loo horumariyo balse loo baahan yahay in la maro sifooyinka sharciga taas oo qayb ka tahay in wax walba oo heshiisa oo heer qaran oo dhacaya ay tahay inuu xalaaleeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shaqadiisu ay tahay war saxaafadeedkan ayaa waxa imaanaya xilli hay'ad laga leeyahay Imaaraadka Carabta heshiis ay la gashay Soomaaliland kaasi oo ku aadan hanaanka khayraadka dekedda Berbera iyo qaabka ay u maamuleyso heshiiskaasi oo iminka ay muuqanayso in dawladda Soomaaliya in dhawaalaha ka biyadidaneed waxaana heshiiskani Soomaaliland la galay shirkadda DB Wall Abdulaziz Cabdullaahi Maxamed Abdulaziz Riili Somali Cable magaalada Muqdisho gudoomiyaha guud ee Ahlusunna wal Jamaa'a Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxay booqashay ku tageen deegaanka Eeldheere ee gobolka Galgaduud faafaynta warkana waxa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray wariyaha iyaga Cabdirixiin Haashi Cabdi gudoomiyaha guud ee Ahlusunna wal Jamaa'a Macalin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax oo heliyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray deegaanka Eeldheere ee gobolka Galgaduud waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Eeldheere iyo maamulka deegaanka madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahadceliyay shacabka reer Eeldheere ee soo dhaweeyay galab aad iyo aad u weyn waa galab aan nasiib u yeelanay Ilaahay subhanahu wa ta'ala galna waafajiyay waxaan noo yimid sheekheenni weynaa شيخ أهل السنة والجماعة ملك استيجوغان إمامك أهل السنة والجماعة شيخ مربيغا ودن كان أها شيخ نخاس كأها هديئان هاي قبلدان مانتا نصيب ويا شيء أهل دهاري إن شيخ صوحا ديروه الحمد لله إله مهدا إسكاله adanka kale gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalli Maxamuud Sheikh Xasan Faarax ayaa waxa uu ballan qaaday shacabka Eeldheere in loo dhisi doono madrasooyin lagu barto Qur'aanka Kariimka sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada loo kordhin doono daraasadii shariicada Islaamka ragii noogu fiicnaa oo aan idin soo xulno ayaan idin diyaarinayna inaan daraasa idin ka baaqan in aad wax barataan in aad waliba la iskama galo wax walba ah diin aad taqaanaan oo xaq ah oo hadda ka hor irshaadkiisa aad soo barateen oo silkiga mashaaikhdiina ku jira in aan idin soo dirno idin keenno wixii ayaga la waasimtooda aan anagu qaadno waa idinka ballan qaadayna galabta koowaad midda labaad waxaan idinka ballan qaadayna inaan idin keenno muallimiin nin waliba iskama noqdo macallim nin waliba ma noqdo sheekh waxaa shardi ah in la ogaado in diinkiisu naafic yahay in la ogaado waxa diinta islaamka lagu khalday oo dhan waxa weeye
وتفسير قلوعاً إيو أيضو أن لأقونين مهمة دين إسلامك إيه وحو دونو قفكو أو إساقا فاسيرتو أو سيدو دونو أو يالو داد كينا واللومين يا أساقونا واللوم يا مركا وحان ربنا داد الله بو دريق حق أنا إذن كذب دوه وحبرا شرون أهو نافعان آتك براتان هدي إلهي يرهدو حق قرآنك iyo xagga baan culuumta sharciiga ah labadaba inaannu idin keenno hadii ilaahay yiraahdo waa idin ka ballan qaadayna waliba si degdeg ah oo aan daah lahayn waxaan kale too idin ka ballan qaadayna meesha aad joogtaan cabsiyo badan iyo waxba ileedahay ciidanka jooga in aan ku darno ciidan kale inaan ku siiyadino waxaan aan jecelnahay ciidan la iska ma yiraahdo qofku inuu dayaan leeyahay oo qof diin leeyahay oo qof waxyaalaha muxaramaadka ka leexanayo ka dheeraanayo yahay oo waxa wanaagsan iyo maamuuraadka qof la iimaanayo yahay ayaa shardi ah ugu dambeyntii gudoomiyaha guud ee ahlus sunna macalin maxamuud sheekh xasan faarax iyo waliba madaxa xukuumadda galmudug ayaa waxay deegaanka ceelere kula kulmeen gudoomiyihii golaha fulinta ee ahlus sunna sheekh cabdirasaaq cali mire al ashcari cabdikariin xaashi cabdi Somali Cable TV dhusmar qaatiir oo ka howlgala isbitaalka qaran ee wadanka Kenya ayaa shaqadii laga eryay kadib markii ay sameeyeen qaliin aan loo baahnayn warbixin arintaas ku saabsan waxay noo soo aruriyay wariyahayaga Cali Maxamed Abuukar dhaqaatiirta shaqada laga eryay ayaa fuliyay qaliin aan loo baahnayn kadib markii ay madaxa qaliin uga sameeyeen bukaan jiifay isbitaalka oo uu xanuunkiisu ahaa dawo yar oo la siiyo bukaanka qaliinka lagu sameeyay oo ay dhaqaatiirtu ku qaldameen ayaa waxa uu ka baranaa madaxa halka bukaanka sida saxda qaliinka ugu baahnaana uu madaxa dhiig ka fadhiyay taasi oo la rabay in qaliin lagu sameeyo maamulka sare ee isbitaalka qaranka Kenya ayaa sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay iyaga oona shaqadii ka eryay dhaqaatiirtii fuliyay qaliinka qaldan ururka ay ku midoobeen dhaqaatiirta waddankan Kenya ayaa sheegay in ay maalinta Isniinta ay ku dhaqaaqi doonaan shaqo joojin ku aadan dhacdadii ka dhacday isbitaalka qaranka Kenya dhanka kale maalintii shalay ayaa waxa ayana shaqo joojin sameeyay barayaasha jaamacadaha kala duwan ee waddankan Kenya dhacdan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ka dhacda isbitaalka qaran ee Kenya iyadoon horey loogu eedeeyay xadgudubyo ka dhan ah galmo lagu sameeyo haweenka bukaanka iyo sidoo kale in isbuucii hore isbitaalka laga xaday ilmo yar oo dhalanaa saddex toddobaad arrintan qaliinka qaldan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee sanadkan ka dhacda isbitaalka Kenyatta Hospital Cali Maxamed Abuukar Somali Cable TV Nairobi wararka dibadda ee daawadayaalaan idin haynaa waxa ka mid ah rakubaysan ayaa waxay weerar ku qaadeen xarunta ugu weyn ciidamada waddanka Burkina Faso iyo safaaradda waddanka Faransiiska ee ku taala magaalada caasimadda ee waddanka Burkina Faso macad cidii ka dambeysay weerarka laakiin Burkina Faso iyo dalalka kale ee galbeedka Afrika ku yaala ayaa waxa ku soo badanaya kooxaha islaamiyiinta ee weerarada fuliya safiirka Faransiiska u fadhiya waddanka Burkina Faso ayaa maanta Jimcaha uga digay dadka Faransiiska inaysan ka dhaqaaqin goobaha ay joogaan sida uu ku daabacay barta Facebook uu ku leeyahay sarkaal Faransiiska u hadlay ayaa sheegay in qaraxa weyn uu ka dhacay xarunta ciidamada Burkina Faso ugu weyn ee ka soo horjeeda safaaradda Faransiiska iyada oo ragga hubaysan qaarkood ee weerareen safaaradda ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarka maanta oo Jimcaha ka dhacay waddanka Burkina Faso kooxaha islaamiyiinta ayaa labadii sano ee ugu dambeysay waxay laba weerar ay ka fuliyeen magaalada caasimadda waddanka Burkina Faso wadamada kale ee ku yaala galbeedka Afrika oo ay weerarada ka fuliyeen kooxaha islaamiyiinta ayaa waxaa ka mid ah waddanka Niger, Mali iyo Ivory Coast dhanka kale kooxahan ayaa waxay weerar ka fuliyeen magaalada caasimadda Ouagadougou ee waddanka Burkina Faso waxayna bishii Agoosto ay ku dileen 18 qof weerarkaasi oo lagu qaaday maqaayad sanadkii 2016 kooxaha islaamiyiinta ee loo yaqaano Maghrib ayaa waxaa magaalada caasimadda Ouagadougou waxay weerar ku qaadeen maqaayad iyo hotel waxayna ku dileen dad gaaraya ilaa iyo 30 halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen shan waddan ayaa sanadkii hore bilaabay guddi howleed cusub si ay ula tacaalaan xagjiriinta islaamiga ah ee ka dagaalama galbeedka Afrika kaas oo deeqbixiyaasha caalamkuna ay ku bixiyeen lacag gaaraysa nus milyan doolarka Mareykanka qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi warkana waxaa idin akhrinayay anigu Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.